السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسر دواد بغداد أونلاين أكاديمية كورس ذا إنجليش فور كارير ديفلوبمنت. مقعي داود يوسف وحان أهي معلنك أما براها كورس دان إن شاء الله هدو إلهي يجرى هدو بسر داود محا كورس دان لو قد ورتي بكوس وحولي مسر داود خبرادا يأقونتي لو بحناي كورس دان إن لديكو طبعا كسان أقودن بي وحان كشقينا يي organizations كلا دوان position or leadership iyo management ayaan ka soo qabtay shaqooyin badan ayaa codsaday shaqooyin badan ayaan ku guuleystay inaan helo shaqooyin kalena waan ku guuleysan waayay inaan helo dad badan ayaan shaqaaleysiyay dad badan ayaan interview ka qaaday dad badan CV-yadooda ayaan akhriyay dad badan ayaan ka caawiyay inay CV qoraan job applications qoraan dad badan ayaa shaqo ii soo qortay oo codsi ah meelo badan aan shaqo codsi u qoray So, waxaan ku heystaa master's degree in business administration. Another master's waxaan ku heystaa economics. Postgraduate diploma waxaan ku heystaa English language from Ahmadu Bello University, wadanka Nigeria ku taala. So, tabaan wax badan inaan iska hadlo maraba, laakin waxa caadadu ay tahay xisadda ugu horeysa macalinka in ardada introduction u sameeyo. So, that is Mr. Daoud ku soo dhawaada koorsada English for Career Development. Modulka koowaad wuxuu ku saabsan yahay the job search. Process the job search process. طبعا شقة رادين تدا و process. شيء جن هدي لقطة المامو process معناه ذو حواي واحد steps قاضناي. From one step to another. شقة رادين تا وحكمة هاي part of the career development وخف كسميناي. Module كان وحينو كبران دونا the job search process. أما بقى استهبية ذا كل الدوان اللو مرة قفك مركو شغر هذي نيو استهبية ذا سمحيهين مدول بنا محي كدقان تهي ومحي مهمة ذا إيو وحيابها رونتي لو بها هي قفك إنو سمايو مولول كان وحو هي رونتي introduction كورس ذا نمانتد بكوس وحانوكو برندونا عطبية ذا كل الدوان كورس ذا إيكو كوابان تهي iyo mid walba waxyaabaha muhiimka lagu baran doono insha Allah tabaaraka wa ta'ala so the job search process among steps wuxuu ka bilaabanaya co-identifying skills and areas of interest then waxa xiga creating professional profile then go through job description then write CV write cover letter networking and finally interview mid walba waxaan ooga hadli doonaa si gooni ah insha Allah aan ku bilaawno the first step oo ah identify skills and interests okay qofka markuu rabo inuu shaqo helo ama shaqo meel ka shaqeeyo ama ba wax uu ka shaqeeyo waxa muhiim ah horta marka koowaad qofka in uu identify gareeyo xirfadaha skills ka iyo interests ka uu leeyahay waxyaaba uu dareenayo interests iyo xirfadihiisa runti because qofka waxa muhiim ah in uu ka shaqeeyo shaqo xirfadeeda uu leeyahay oo na xiiseynayo because waxa la soo ogaaday waxyaabaha qofka runti ka saacidaa inuu shaqadii uu enjoy gareeyo uu ku raaxeysto uu horumar ka gaaro waxyaabaha muhiimka ah waxa ka mid ah in qofkan uu ka shaqeynayo shaqo uu xiiseynayo at the same time xirfadeedana uu leeyahay waa maxay skill waa maxay interest skills are things you can you know and can do waxyaabaha aad taqaanid iyo waxyaabaha aad sameyn kartid waxa loo yaqaanaa xirfado for example drawing is something you can do yeah qofka oo yahay qof farshaxan mesela oo drawing sameynay ee sheeg muxuu ahaa waa engineer qof dhismuhu yaqaanaa si wax loo baro ama ba waa IT technician wuxuu yaqaanaa mesela film editing and movie editing oo yaqaanaa yeah interest waa maxay what am I good at waxyaabaha aan ku wanaagsanahay maxay tahay waxa soo hoos galayo what have I studied waa maxay waxyaabaha aan soo bartay because remember qofka markuu takhasuska jaamacadda dooranayo waxyaabaha muhiimka waxa ka mid ah in uu doorto wax uu daneynayo asaga waxyaabaha uu daneynayo inuu doorto okay so marka interestiga basically wuxuu noqonayaa waxyaabaha ku wanaagsan tahay iyo runtii waxyaabaha soo bartay because from the beginning waxa soo baratay wax aad adiga xiiseynaysid okay step kan maxaa looga bilaabay because waxa asaas u yahay runtii guusha shaqada iyo in xataa shaqadii aad hesho because qofka interview ka qaaday wuxuu fiirinayaa
war adiga shaqadan aad dalbanaysid xirfadeedii ma leedahay, interestna ma u haysaa qofkana. Runtii CV-ga hadhowta laga arki doonaa xirfadahaas, sidoo kaleeto waxaa laga arki karaa qaab qofka uu hadlaayo iyo qaabka shaqada uu dalbanayo. Dabcan koorsadan waxaan ku baran doonaa farqiga udhexeeya skills iyo interests, sideen ku ogaanaya xirfadaheeda, waa maxay xirfadaha kala duwan ay dadka ay leeyihiin, waa maxay xirfadaha muhiimka ah ay tahay qofka CV-giisa inuu ka muuqdo. Waa waxyaabaha runtii aan diiradda saari doono oo aan koorsadan ku baran doono insha Allah. So that is step number one. Waa maxay step number two in the job search process? Create professional profile. Qofka markuu identify gareeyey xirfadihiisa iyo interestigiisa, then waa inuu sameeyo wax loo yaqaano professional profile. Waa maxay professional profile? A short summary of your education, work experience, special trainings, volunteer experience, hobbies and interests. Qofka inuu intiqali soo qaato iyo buug uu qoro summary, iyadoo gaaban, information gaaban oo ku saabsan waxyaaba uu soo bartay, khibradihii shaqo uu leeyahay, trainingadii uu soo qaatay oo specialka ah, meelaha uu si volunteer ama iska wax u qabso uga shaqeeyey, hobbieska waxyaabaha uu jecel yahay inuu qabto, waqtiyada firaaqada uu leeyahay iyo interestkiisa. Okay, because arrintan qoristeeda waxay kaa caawinaysaa later on inaad CV-gaagi aad qorto, because haddaadan arrimahan aadan garanaynin oo summary aadan ka haysanin about this, then you cannot write your CV. So this is step number two. Step number three waa maxay? Read job description. Okay, now I already know my skills, I already know my interests, I've developed the description of my education, experience, hobbies and trainings. Waxaan diyaar u ahay marka inaan shaqo raadiyo. Okay, tabcan xagee shaqo laga raadiyaa, meelaha shaqooyinka laga helo maxay tahay, waa waxyaabaha runtii aan focuska saari doono iyo diiradda aynu saari doono koorsadan. Okay, then adoo shaqo raadinaya, waxaad aragtay tabcan meelaha laga raadiyo waxaa kamid a masalan internetka iyo websaytyada shaqooyinka lasoo dhigo iyo hay-adaha ay soo dhigaan. Waxaad aragtay job advertisement, ayaad aragtay job description. Okay, waa maxay advertisement that tells job duties and requirements? Okay, masalan waxaad gashay Somali Jobs website, waxaa ahayd masalan hay-ad hebel waxay rabtaa project manager, project officer, finance officer. Okay, then shaqo walba markii lasoo advertise garaynayo, qofka shaqada soo advertise garaynayo wuxuu sheegaa laba arin oo kale ah, duties iyo requirements. Waa maxay waajibaadka qofka shaqadan qabanayo ama haduu qabto laga rabo, 1, 2, 3, 4, 5. Waa maxay requirementska shaqadan qofka loo dhiibayo? So marka duties-ka wuxuu ka hadlayaa waajibaadka qofka, waa inuu waxaan qabto, waa inuu waxaa sameeyo, waa inuu report hebel qoro, waa in xisaabtaas uu sameeyo, waa in requirements waa maxay waxyaabaha looga baahan yahay in terms of experience, intaas sano khibrad, qualification shahaada hebel, takhasus hebel inuu haysto, and so on. Then waxaa xiga stepka afraad iyo shanaad oo really oo ah application. Okay, job description waa akhrisay, waad ku qanacday, waxaad isiri wallahi shaqadan waad u baahan tahay, shaqadan waad u baahan tahay, shaqadan xirfadeeda ayaa leedahay, shaqadan interestigaaga waay, waxyaabaad interest garanaysid waay. Then application, waa maxay application? Sending you information to an employer to ask for a job. In informationkaagii aad u dirto qofka shaqaalaysiina ama hay-adda ama organizationka shaqada doonaysa oo in loo shaqeeya rabtay, yaa si aad shaqadii aad u weydiiso. So marka step 4 and 5 waxay kala yihiin writing resume and writing cover letter. Resume is the American word for CV. CV waxaa laga soo gaabiyay curriculum vitae, which is a written document of work experience, education and skills. Waa dokumenti qoran oo ka kooban qofku waxyaaba uu soo bartay, khibraddiisa shaqo iyo skillskiisa. Runtii qoridda CV-ga waa xirfad, waa fan, waa cilmi, iska qor ma ah, iska sameyna ma ah. Runtii inta sano aan soo shaqeynayo, 10 sano ugu dambeysay iyo wixii ka badanba, waxaan soo arkay dad badan oo CV-ya qoray. CV-daas waxaad ka dheehanaysaa qofkan inuusan ahayn professional. Dad badan runtii waxyaabaha keena in shaqooyinka inaysan helinba waxaa kamid a, inkastoo tabcan qofka shaqa aan u qorneyn u mar walba heli doonin, laakiin in badan waxaan arkay dadka inaysan lahayn xirfadii qorista CV-ga. So ilaan CV-ga qoristiisa walaalayaal waa xirfad, waa cilmi, waa qofku waa inuu barto. Dad badan waxaan arkaysaa maanta markay shaqo rabaan inay codsadaan, dad bay leeyihiin walaalo CV-ga iga qor,
waa shaym, waa ceeb waayo. Qof maanta jaamacad dhameeyay ama jaamacad dhiganaya amaba runtii shaqo doon ah, hadduusan qori karin CV-giis, hadduusan garanaynin sida CV-ga loo qoro, yaa yani, this is really a big problem. Koorsada marka waxyaabahan diiradda saari doona waxaa ka mid ah oo runtii focal u ah in qof walba ka qaybgalaya uu barto sida CV-ga loo qoro, uu fahmo farqiga u dhexeeya American style of the resume and the British style of CV, inuu fahmo, inuu fahmo waxyaabaha ay ka kooban tahay CV-ga, siyaabaha kala duwan, formaatyada kala duwan ee CV-da loo qoro. Koorsadan waxaan yidhi English for Career Development, sababta ereyga English loo dhacsaday waxay tahay because you will develop the vocabulary and the grammar you need to write your CV. Because CV qorista waa cilmi, cilmigaas ayaad baranaysaa, fan waa xirfad, xirfadaas ayaad baranaysaa. Waa muhiim because remember, qofka markuu shaqo codsanayo, kumanaan qof, boqolaal qof ayaa shaqada codsanaysa. Qofka markii CV-daasoo tirada badan miiska loo soo saaro, waxaa la rabaa CV-gaaga inuu noqdo outstanding, mid ka duwan CV-yada kale, oo from the beginning ba qofku markuu eego uu isdo alla ilaa qofkan is worth reading CV-giisa waxay u qalantaa in la akhriyo. So marka that is really very very important. So marka xirfadaas ayaan xoogga saari doonaa. Qof walba wuxuu soo qori doonaa CV oo asaga gaarka u ah. Runtii dadka waxay leeyihiin war macallin aniga bal work experience ma lihi, xataa hadaad lahayn work experience you have to write a CV and there is a CV you can really write. Stepka lixaad in the job search process waxaa loo yaqaanaa writing a cover letter. Yeah? Amaba job application. Cover letter waa maxay? It's a formal letter addressed to the employer to introduce the job seeker, show qualification, and ask for interview. Waa warqad formal ah oo loo qorayo qofka shaqaaleysiinayo amaba organization-ka dadka shaqaaleysiinayo. Hadafkan uu yahay to introduce the job seeker, in qofka shaqada raadinayo isku introduce gareeyo, okay, oo isku introduce gareeyo employer-ka, oo tusiyo qualifications-kiisi iyo aqoontiisi iyo wuxuu soo bartay, iyo inuu dalbado interview. Okay, so remember the process-ki aan soo mareynay, yeah? Markaad CV-gaaga aad diyaarisay, then waxaad qoreysaa codsi shaqo oo aad u diraysid qofka ku shaqaaleysiinayo ama potential employer-kaaga. Codsigaas qoristiisa walaalayaal sidoo kale waa fan, waa art, waa cilmi, iska qorma. There is a way to write. Yeah, waxay ka kooban tahay components kala duwan. Components-kaas ayaa baran doontaa koorsadan. Waxaad baran doontaa sidoo kale the vocabulary and the grammar of writing the cover letter. Waxaad kaloo baran doontaa qaababka kala duwan ee loo qoro job application-ada. So runtii koorsadan waa muhiim, because runtii dad badan markay arkaan shaqo ay jecel yihiin amaba ay ka heleen amaba ay isleeyihiin alla ilaa waa fursad. Caqabada ugu weyn haysato waxaa ka mid ah inaysan qori karin arjigii shaqo codsaday, amaba hadday qoraanna ay u qoraan qaab khaldan. Dad badan waxaan aragnay runtii intaan dadka shaqaaleysiinayo organizationada aan kasoo shaqeynayay ee kala duwanaa oo hadda ay ugu dambeyso jaamacadda City oo aan ka ahay head of a department, yani waxaad arkaysaa dad badan shaqada markuu kuusoo qoro job application-ka ama cover letter-ka uu kuusoo qoro meel uu kasoo koobiyey from the internet. Micnaha if you just google the job application-ka uu kuusoo qoray waa a copy paste, waa big mistake. Yani ceeb ma aha qofka inuu internet-ka galo oo ereye iyo phrases iyo sentences here and there uu kasoo qaato, laakiin copy paste in you know job application internet-ka ku jira soo koobiyey sid aad soo qorto, runtii waa from the beginning ba meesha fashilku ka bilaabanayo. Taasna waxaa keenaysa qofka inuusan xirfadi lahayn oo aqoonti lahayn. So marka runtii koorsadan waxaan diiradda saari doonaa xirfadaas, yeah, from the beginning, from A to Z. Waxaan kasoo bilaabaynaa from address ilaa iyo erayga ugu dambeeyo oo ah salutation-ki. You know, from A to Z ayaad baran doontaa insha Allah haduu Ilaahay raado. Qof walba oo koorsadan ka qaada oo qayb ka noqonayana wuxuu baran doonaa that art and that science. Wuuna inuu soo qoro waa waajib. He has to write, she has to write. Waxaa la siinayaa guidance, waxaa la siinayaa directions, and we will correct it insha Allah markaad soo qorto, so that from now on inaadan u baahanin inaad mar dambe aad soo qorto, you know, in aad dhahdo qof ii soo qor job application ama meel kale aad kasoo koobiyeysato. Networking is another very important module oo aan koorsadan ku baran doono, waana stepka lixaad in the job search process. Okay, you know, networking waa maxay? Meeting and talking with people who may help you in the job search process. Tabaan erega networking dadka markay maqlaan waxa laga yaabaa computer iyo IT inay maskaxdooda ku soo dhacdo, laakiin halkan markii laga hadlayo career development waxaa loola jeedaa in qofka uu la kulmo oo la hadlo dad ka caawin karo in the job search process.
طبعا انا سومالي دا نهاي يو نو قفكا ادي نتوركين لي راهو قبيل يا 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 قبيلك يا ان اديرك يو نو لكن طبعا الدنيا دا مركي لاغ هادلاي نتوركين معناها وحا لاغ هادلايا يعني different people not necessarily families طبعا family members way kujiran friends way kujiran لكن they are more than that you know so marka that you know sidan علاقات e relationships in networking ولا سميا dadka iga caabin karo inaan shaqo helo waxa la ogaaday 700% in ka badan shirkada adduunyada maanta marka qof shaqaaleysiinayaan ama ba jaga ee bananaato waxa la sameeyaa wax loo yaqaan referrals ya waxa la raadinayaa qof shaqaalaha kamid ah yaqaana qof shaqadan qaban karo waxa la yaa Fatima ma taqaan qof shaqadan naga caawin karo maxamedo bal noo soo raadi qof IT ku takhasusay Xamdi noo soo raadi gabar accountant noo sameeyso this is called referrals macna waxa la raadinayaa qof shaqaala ah yaqaana qof kale hooshan qaban karo so marka qofkaas uu raadinaya ama qofka uu recommendation ka siinaa waa qof networkiisa ku jiro uu yaqaano you know so marka mushkilada marka waxay tahay dad badan oo anaga naga mid ah they don't have that network sidee networkers u sameynaya waa maxay meelaha aan ka raadinaya networkers what is the best way to do that okay hadii aan la kulmo qof laga yaabo inuu shaqada iga caabiyo maxaan u sheegayaa how do I introduce myself how do I talk to him or to her waa waxyaabaha aan ku baran doono koorsadan insha Allah which is really very important last step waxa way interview okay CV ga qortay job application key cover letter key now you know ishek waxa way CV gaagi oo professional markii la arkay lagu qancay job application kaagi lagu qancay now you have been called for an interview waa maxay interview a conversation where a candidate talks with an employer about a job wa conversation u dhaxayo employee employee whereby qofka employee ma sorry it's not employee candidate to be why an employee to be wa qof noqon raba employee so marka qofka candidate ka wuxuu la hadlaya employer ka wuxuu kala hadlaya you know about the job now interview is really another science another art wa ilmi wa fan waxaaba koorsada aan ku baran doono waxa kamid ah sideen interview isku diyaariyaa waa maxay su'aalaha inta badan la isweydiiyo interviewada su'aalahaas intee nooc u qaybsamaan waa maxay sida ugu wanaagsan su'aalahaas aan uga jawaabayo waa maxay grammar ka vocabulary aan u baahanahay to answer these questions because remember koorsada waxa la yiri English for career development sababta English loo dhacsiiyay waxay tahay because halkaan waxaad baranaysaa you know the grammar and the vocabulary you need to develop you know the skill necessary runtii 10 sano ugu dambeeyay waxaan ka qayb galay interviews yaani marar badan ana la interview gareey marar tiro badan ana dadka interview ka qaaday oo shaqaala badan iyo macallimiin badan interview gareey oo ajaneeb iyo Soomaali isku jiro different countries aan ka soo shaqeeyay runtii waxaan idin cadeyn kara oo aan hubaa in qofka haduusan u diyaarsanin interview uu ku fashilmaa inta badan maanta hadda tahay qofka interviewer ka oo interview ga qaadaya waxa dareemi karta qofkan ka hor istaagan ama ku hor fadhiyo inuu yahay qof u qalma shaqada ama qof aan u qalmin dad badan runtii effort badan kuma bixiyaan inay u diyaar garoobaan interview ga okay so marka koorsadan waxyaabaha aan ku baran doono waxa kamid ah sidee isku diyaarinaysa interview ga sidee uga jawaabaysa su'aalaha waa maxay su'aalaha inta badan la isweydiiyo oo runtii aqoon muhiim ah so marka hadaan hadalka ku soo koobo koorsadan waxaad ku baran doontaa 10 sano khibrad waxaan soo aruriyay nuxurkoodi ayaad waxaad ku heleysaa just in 7 days wa opportunity wa fursad qaali ah waxaan jecelahay insha Allah inaad ka faa'iideysaan waad mahadsantihiin and I hope in class ka mar dhaw aan ku kulmi doono insha Allah iyo koorsadeeni English for career development wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh